وقتي بلالان وهو قامين ايو مدع وينك وحيينك السومال لار عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايام مركي سيوه الرئيسي سوق عاري مقال هذا الله سعانو ذي حرونتو قبل كصول وحونا وفتي قوهو قامين ايو مدع وحيينك وحيينك السومال لان ايو قد بين ديقان كتكرر وايد وانقب سنة عيد مدى السومال لان مدى وحيينك وحيينك ايو بغضا فريسي مدى عيد مدى السومال لان ايو ديقان كاسي كل ايهين وحانا سفر كي سكوه لنا ايو وسيرك وسارتا كاشان ديقا وسيرك وسارتا خيرات كبيها يسودو كلا وسيرك وحيينك ورفافينتا تليها قود عيد مدى السومال لان يسودو كلا مامل كوغبال كصولي يكن ديق مدى اللاس عانود وحانا هالكاسي كاها اللي سراكيش عيد مدى كسو قنشي دا يسي وحانا الشيغين اي تاقي دونان حدود دا السومال لان اي لالي داهي اي لالي داهي بنت لان عيدا كقرق هو حال كان تيجي وقب صدق تضبط إن ستيتي بيشن إن هو هابشك وبعد ستيتي دي هل كاسو أنا إسكا عابين بدن لكل من سلما كان السياحة بصميع عيو قب صدين دادك الدقان كتشوقنا سيدي دقن كهو حي سيفي عن لوقون السود ومين مدح وقانك مدافيع بقوبتا أهلا إميقا تليها جيدني هل كان تشوقلو waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa uu harsan xuduudi 70 kilometer ayaa noo harsan xadkii Soomaaliland ay lahayd degmada madaxweyne halkan waxa jooga ciidanka qaranka ee Soomaaliland oo gudanaya waajibkiisa qaran halkan naga soo horjeedana waxa jooga ciidamo badan oo lagu soo gudbiyay kulli anagu wax dhiba labada dambar dhib lama rabno waasna waa dadkayagii wana waa dadkayagii wax dhiba lama rabno laakiin waxa weeyaan wax la isla maandhaafiyaan wax weyn war xadkaygii baan tagayaa iyo tagi maysid imika waajibkeena koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno walaalihiina waxaan leenahay anagu halkaasaan joognaa wixiina nabadan ku dhamaysanayaan leenahay aanu joognaa furin jiidiga horeysa ee ciidamada xoogga qaranka Soomaaliland oo u jirta magaalada Turag ku qaran 7 km ee xigtana dhinaca xuduudda sidii laga dhawaajiyay wari xuduuddeena waxa aynu u jiraa in ka badan 70 km 70 km ee xuduuddeena u jirro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqanahay heer nabadgelyo iyo inaanu kala badbaadinta ummada Soomaaliyeed een walaalahanahay madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelci ayaa dhankiisa kala hadlay ciidamada ku sugan jidahaasi wuxuuna sheegay inay socon doonaan ilaa xadkooda ay ka gaari doonaan saala sheegay xuduudda intay noo dhimo ka dhiman dalkeena waxaynu uga joognaa inoo dhowreyna in dhibaato halka ka sii dhacdo in magaalooyin maanta degan oo marse walaalina Soomaalida jaarka nahay inay dhibaato ku dhigtimaado aynan jeclayn dhankeedo ka baxateen inaydan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halkaa joogtaan ma hayna tunka baxsanaydaan ku tallaabsan baad ku dhibinay aad iyo aad noo idinku aanbalayna runtii shaqada balaanada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maarta garbaha waa iyo dhammaan min taliya ilaa iyo maarta askariga hooseeya runtii Muqtar Cabdi Jaamac wararka warbaahinta SBC Laascaanood.